madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoominaya shir xasaasi ah oo looga hadlayo caabuqa corona kaasi oo fara badan ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu go'aamiyay banta 15 cisha oo lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi. Bandowga ayaa dhaqan galiyay 12 Abriil oo maalinta Arbacada ee ah soo socota, wuxuuna ka bilaabmayaa 6:00 PM ama base 6:00 Maghribnimo, wuxuuna ku eg yahay 5:00 Aroornimo. Sidoo kale waxaa la faray hay'adaha amniga inay xoojiyaan nabadgelyada iyo sidoo kale kahortaga cudurka coronavirus. Puntland ayaa horey u xirtay xuduudaha ay la leedahay Soomaaliland iyo dowlad deegaanada Soomaalida Itoobiya sababa la xidhiidha caabuqaasi coronavirus. Hadaba war saxaafadeedka ay soo saareen waxa uu dhignaa sida tan: madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo weheliya madaxweyne ku xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga amniga iyo guddiga dowladda u qaabilsan kahortaga faafidda cudurka coronavirus. Guddoonka labada guddi ayaa warbixin siiyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka, waxayna ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga Puntland iyo sida loogu diyaar garoobay kahortaga cudurka coronavirus ee adduunka ku fidaya. Kulankani oo intiisa badan lagu hadlayay sidii Puntland dowladda iyo shacabka loo xoojin lahaa kahortaga cudurka coronavirus, waxaa ka soo baxay go'aamadani hoos ku qoran: lambar 1, in la adkeeyo nabadgelyada dhammaan deegaanada Puntland; 2, waxaa la ballaariyay guddiga dowladda ugu xil saaran kahortaga COVID-19 iyadoo oo uu gudoomin doono madaxweynaha dowladda Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka ee dadweynaha Puntland; 3, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda heer walba oo yihiin waxaa la farayaa in xoogaa shaqadooda la isku geeyo sugidda amniga wacyigelinta kahortaga cudurka coronavirus; 4, waxaa heegan la geliyay dhammaanba ciidamada dowladda Puntland si ay qayb uga noqdaan qorshaha cusub ee sugidda amniga iyo dadaalada looga hortagayo cudurka COVID-19 laga bilaabo 1 Abriil 2020 oo ku beegan maalinimada Arbacada ah; 5, laga bilaabo 1 Abriil 2020 waxaa la joojiyay basaska ka shaqeeya magaalooyinka dhexdooda iyo kuwa u kala gudba magaalooyinka Puntland. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.